gudoomiyaha guud ee shirkadaha ku midoobay adeega korontada ee Gaafane Telecom iyo National Sheikh Maxamed Xuseen iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda Gaafane adeega korontada Axmed Saciid oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay masuuliyiintaasi sheegeen in hanti ay lahaayeen laga burburgiyay shirkadahaasi ku midoobay adeega korontada masuuliyiintana ayaa cabasho u diray madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wasiirka arrimaha gudaha taliyaha ciidamada booliska ee Soomaaliland iyagoo ugu baaqay in laga qabto shirkadda Sunpower waa sida ay sheegeen masuuliyiintaasi waxayna sidoo kale sheegeen masuuliyiintaasi iyo shirkadahaasi ku midoobay adeega korontada ee Gaafane Telecom iyo National ayaa waxay sheegeen in qaar laga joojiyay shaqadii qaarna loo ogolaaday masuuliyiintani oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa ay yiraahdeen bishii hore ay markii 10,000 ee mitir ee xariga ah ee togdheer ka soo dhaadhaca markii dana ayagu noqday arsaaqada badeeya ilaahay baa bixiyay azza wa jalla inaan magaalada wax ka shidno xarigan togdheer ka soo dhaadhacay 10,000 ee mitir la jarjaray lacagtiisii oo $10,000 ah waxay ku maqantay Sunpower hadday xaalad meerasho doonayaan xoolaha dadka bini'aadamka ay googooyeen iska soo celiyaan waxaa mishiinadeeda dowladeeda yaalla sakada dhan oo muddo 8 sanadood ah si khalada shirkadda Sunpower qolaykii ka horeeyay iyo qolaykii ka horeeyay si khalada lacagta uga qaadanayeen reerka baxayaana uu lahayd shirkadda National maalintii aanu ogaanay ciddii mas-uulka ahayd la soo qabtay waxa lagu sii daayay waxaan aan garanaynin waa xisaabtan kolka miyaan xisaabtanno muddada intaa leeg sakadaha aan nagaashadaynay ee dadkii mas-uulka ka ahaa baraaj maalajaradii loo soo qabtay ee loo soo xiray saldhiga ubaanu horey ka weynay dadkii aan loo soo xiranay awoodda lagu sii daynayo iyo awoodda 10,000 lagu dhigtay waxa leeyay dadka mas-uuliyiinta ahay ma oga Muuse Biixi Cabdi ilaa ralla ka noqdo aynu ognahay inaanu intaa in lagu dulmiya ogolaanaynin oo uu wado umri doono waxaanu doonaynaa in madaxweynuhu miiska wada hadalka annaga iyo iyaga isugu hada keeno ka garnoqo isaga iyo garsoorkiisa iyo dowladdiisu dhammaantood gacanta ay ku qabtaan arrintaa cidna kalena ila arrintaa anagu qaranka ayaa leh dad shaqaysanaya ayaanu nahay baa uga diraya anigoo ku hadlaya afka shirkadaha isbahaysiga leyrka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kasta oo arrintayadan khusayso taasoo ah baaq cabashaa waxa weeye ummad waxa deeqda cadaalad baa deeqda sharci baa la kala haga haddii labadaana waa inoo shucuuri bay gashaa waxaanu ka tirsanaynaa wasaaraddii tamarta dulmi iyo cadaalad darro xad dhaaf aanu ka tirsanaynaa iyadoo noo adeegsanaysa ciidankayagii noo adeegsanaysa mararka qaar oo saldhigyadii annagana ugu tootalgareyn oo noogu xulxulayo haddii aanu tallaabo yar qaadno sabab ma taagi karo bir ma taagi karo xarig ma jiidi karo gurida ma gelin karo awooddaan ma lihin waa aragtana biraha yag madaxa sare ka wada qaadanyay iyagoo bilaa xarka maxaanu u saari weynaa xarig waa aragtan kuwa daadsan dhulka daadsan waana laga daadiya haddii aanu siiri taaga sabadeedu waa taa saldhigga hortaalla saddex weyaashirkood ma samayn karaan wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dabgelina toona iyo wax dabfiina toona mashaariicda magaalada Hargeysa ee Sunpower ka wadaana waa la arkaa shacbiga iyo cid walba waa ka marqaati wax qarsoon maaha waxaanu marti uga nahay xukuumadda waddanka ee arrintooda hoos u eegto kelmadda dhowrteena horena waa midi maantana waanu ku celinaynaa waxaanu marti u nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waanu cadaalad darrada iyo dulmiga naysta marti uga nahay xukuumadda waddanka ka jirsayo sharciga waddanka dadna waadinina baan nahay xaq baanu u leenahay inaanu soo cabanno wixii jirana sheegno haddaanu annagu khaldanno wax baa jira wadno laakiin dalka iyaga dawladda iyagayo sharciga iyaga ayaanu hoos fadhinaa oo aan leenahay arrinta iyaga hoosan loo eego cadaaladdu ha loo garsoorto haddaanu khaldanno weygeeda